عندي سومال لما ماشي قد قالن طيب نين هبرت علاه هيا أنا وضيا وصو صار كران يجو سرع كده هم بيو هيين بقى وعيدا كي قرا كي يجو قب تبع أي شيء هدي أت شام بطل ركتها هو قاضن إن شام بطل نجا قب تبع نجو وهو كي يجو أنا جو عصبي هو مد عصبي أنت يوم بوكو عليام تي مود قال دواب تود كو قبته أوكي وما حسنت عن تو باك بانسينا يا أوكي وما حسنت هاي ويحيى كل النجا وسوق سوق هرنا بالتو باك تودو دواب ما أنت بعضي أبت هرت وردو حيوانك سلام يا سيجارة أرتني وحلا إن الله وإن الله راجعون نمك ريركن اللي ده هذو محو هاي ريركن إساق بينتك كم حشودان ضد إلهي قرن يا ماه إلهي نبي قانان إن أي درجو ذي الدمر كو ذي عيال كو ذي أن يردو ذو بعيش بين شيئان تبعو تبعو إساق قاس أسوق سيد بره هادر نسيت أنك دارو إيه كذي نادر إيه كذي أنا كله صار هذا وقت كله صار تي إيه ما إيه كذي إلى إلى ما يك هذه ده إيه وحن شيء جود بارو شيء يا مركه هراء وحن تو تيد تري يرس بابين لو أخري اعتراف كي بحال كسوي كده هل كانوا صام رجع تي في كقرن ك يو إذا عضو الب يهون كيبل كوا هو هذا سال يكده جيستان وحبي بي ما عرفت إسكلاقة بيت إسكلاقة بيت منو وحد نو داون ريال لايف كده كم تغيره بين شيء كان وريو ما أنت وحبي ماشي كده عي ده ووح كتشرة لا ما مغلبيها ها شاشة تقرأ شاشة تقرأ شاشة دو قراعني وشاشة دو قراعها وحي ما انت باشا كده عينا روح حتى انا نقا ايو دارود ايو ضد كهل كن شو عايش ايو باهي هنا شيغان ماها ووح او ريدي كتشرة سوشيال ميديا يوتيوب كتشرة فيسبوك كتشرة ميول بكتشرة وي نبان كاسي نحري با ايو شيغان اسم ماذا يدا ايو مدحوينا ايو با ان هالكا لسكو حكمي ان لأوغ انو قلي كرنا او حويان وحان ربنا سمين كرنا هذا أنا أستحق مني أقاب دولة نما أنا أردق مني مالنتي شلاتن كأغس وهل كان كوس ولا مني هذا الكي اسمه شجعان يمد حيرونا وحروها هذه جعل صوقة هذا فر هذه اللي سوت تاجر توم فرد بان تاجرنا مالن دويد أرد ور عشاء صدح عشاء فر عشاء كسو ورقتي يدي أرد ميجي يدد كي مقرن ساي حولها اللي شوقي جيل يا أرجع يا أنت ولا شوقي يا سدح يا عيان أو سدح داقين أو ولا شوقي نرجع ولبا waa waxay bilaabeen ilaa wadad ciilane reerka yar abuur jal leedada laba nin oo reer miyiga oo xoolood iskala jooga bay nin dhaawaceen inay way dileen markay dileen social media wadar ka soo meel walba faan iyo fararax iyo waxbaan u dilnay iyo meel walba la soo fadhiyeen roobada ay dhulka dhidhi aha dhowr saddex isho laba isho oo sugan inta dhulku qallalayo saaka barguutadii Soomaaliyaanta ahayd ee buqdhorkeen fadhiday aan ku kacanay ee waxa meesha ka dhacay idinkoo waa daawateen kala arar ka dhacay wariyaha tigniko waxa weeyaan sawiradii fiirowgeedii oo yaalaan oo qoryo shilkayaal iyo dhishikayaal kooda xiran yihiin iyo sideed nin oo muxuu ahaay maxabuusa oo magaranaysa uu ku jiro taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliland ee saadkaba haddii waa ninkii saadkaba siinay uu ku jiro waliba isagoo dhaawaco fitada xabada kaga taalay ragga meel kale ka dhacdaabe baan gacanta ku hayna dhimashadu iyadu way tiro beeshay oo waxa weeyaan waad aragtan dhimashada laftirkeeda dad deen leeday oo meeti inaan ka shakiraan dhugma doolino een meelaha la gubay aad aragtayna magaalada gudaheedii maaha anagu magaalada shacabku waa shacabkay iyo dadkan waa dad reeqa tumaynaada ilaa iyo muxuu meesha gaatama la yiraahdo dadka degani ama shaqa ahaadaan ama daarado ahaadaan dadku waa dad shacabkaygii waan u turana shacab ma aanan lahayn meelaha la gubay ee aad aragtay dabka lagu qabtayna waa meelihii ay deganaayeen ciidamada Soomaaliland weeyeenada sida caadiga meelaha ay ciidamada Soomaaliland deganaayeen weeye waa buulashoodii wuxoodii magaaladii iyo shacabkii deganaaba way nabad qabaan wax aanu yeelay ma jirto shacabkana inaadir waa la ilaalinaya waa loo talinaya sida caadiga ciidamaduna iidhaag inkaad abtaan dhameeyay ciidamada iyaduna ma joogan meesha la yiraahdo buurdharkayn horta ciidamada meesha galay horta ciidamo SSC maaha waa hal reer oo jaac siyaad la yiraahdo weey waa jaac siyaad wala jaac siyaad dhan maaha waa dadka intan yagooriye halkan yeeliye meelaha degan weey cid kale uguma tagin adeer iyo habar jecel iyo ciidamada qaranka wada socda weey meesha hadda aanu joogno ee nimankaasi ay joogaana waa meesha la yiraahdo muxuu ahaay Balli Cumar weey maaha buqdharkayn waxaan maqlay garaadka daarood oo la buqdharkayn bay joogaan buqdharkayn waa la isla dhaafay galin horaba meesha la joogo ee ciidamadu halka joogaan difaac uu ka xidhan yahay gobolku isugu dhacan waa Balli Cumar Balli Cumar waa tuulo yar kaamir oo u dhaxeeya meesha la yiraahdo buqdharkayn iyo Oogway oo waxa u jirta I think 15 minute baa lagu socdaa gaari markaa saaran tahay malaynaya rafka la marayo
أوتي هالقا سي كلام مرة سا تمشى هو ها يبين لا وبهنا نيو يتوسو يتابسي ما مشى تشرتا فرتي سا لو تاجا والله دوا ما سوشيال ميديا ما هذا هذا كان تانا وكنا فينا يا لما كلمة بنك هاوي دين إيه كراي لما كلمة بها أيهن أقول هاد دير برق تولي هاد برق ما هي ما قاعد يسمع وكره برق ها ما بدي هيدو هبر تشالا إسكاله وهذا وقتها أدوكو أنا لمن نهر لقاعد دلي أو ركو قيان على شكتي بعد دجال كهذا قاطي ما أنت ود حقا بعد قول شجرة الساعة هذا حقا ودي ود قول شد نامسي سيدا لأنك أنا قول بو شجرة يا دقيسو يوم ما هذا دو ناقو أرث الشيء هو هذا ناقو أرث الشيء مين ذا هو عنكو أركي قاري عبد بلاء ونما كاسو إيوتين يدور يو هل سركال بارك سيد نم باقبته يسقال قف بندلي يو حسم أرك هل نو سركال وارك أو حبدي كتال على شكتاله marka meel aad lahayn ba sidii shalay aad dadka ugu dagaalamay sarteena u sii haysid ugu dagaalantid mise tuulada dib uga soo baxaysa waa soo noqonaysa amaanka xaxiranaysa dhulkaaga difaacay abti anagu horta saan horay ugu sheeganay dad goobaanu nahay dariska iyo maatada iyo dadka agteedaan ma leeyno hadaan wax leenana maalintii aanu nimanka soo jibinay ee xabadu dhacsi baanu leen lahayn oo og yacaynaba iyo meel walba gal lahayn dadkan meesha way degan yihiin inaanu ku leenana ma rabno laakiin anaga xuduudka qaatumeen aad wuxuu maraa abti wuxuu maraa dacqada hadii aan ku sheego meesha gaatiba la yiraahdo maraa dadkan dawladda qaatumeen ka tirsan yihiin waana loo dawladeynayaa ciidamada in la sii durkiyo oo waxa weeyaan hore loo sii wado miyaana dibna loo soo celin maayo wax shacab oo haba yaraatay la leenayaan abti ma jirta ma garatay waa mahadsan laakiin ciidamadan iyo waxaan xabadaha ridaya waa haday weerar soo qaadaan gacan haday soo taagaan 10 gacmood baa loo taagaa sida caadiga intaas oo yahay waa maahsan tahay yaasiin ma joogtaa yaasiin kan yahay yaasiin oo yaasiin ma joogtaa yaa dul baan tahay mood gal ee waxaan siinayaa wala tibali bashaashada garaac ay en iyo waan ugu nimanka waa dhageysanay wuxuu yiri faanka يا كان بين توم بكو علا يا ميت كان ما دريت وكادي ميت يا هاي ما ورد ما هاي دو دعاي سلاح حبض ذي دو كل شيء بو هذا الكي بو كلي قال موت ليه ورد بيدو كل شيء يا دقو إن هذا ليس نسي ما يا هذا دي عما يسود ولد بنا دي عما يسوق وحنو كلا إن هاي مستقبل بينو كلا الناس ومالنا نعترف إنه كوزنا warmeeshan wariyo shaashadan garaaca dadkan la oranayo shaashada garaaca maxay ahaayeen waxaanu qabanay tuulan u qabanay halka cadeymaan keenayo ilaahay ugu ogeey bartaasan keenaya cadeymo ho dhan waan lay balaadhinaya marka dambe ku soo noqdo horta niyo midba ku sheegay horta niyo nimba maqlay halka waa soo raacay waa wuxuudi waa hawlahoodi war hidraac iyo hido iyo qabiil reeriya nimanka ninka ragga ila hadlaya waa dhulbahante iyo harti naa war jeclaa baan anigu intaydan ku hadlay anigu faanka garan maayo faani kari maayo laakiin waxaan anigu idii cadeeyo aan markii hore idii sheegay baashu say u dhacday dhiidhi buu yidhi dhiidhiga haddaad idinku hubka kaga cararteen anagu shacab baan ahayn idinku tikniga haddaa wadateen ood tikniga ahaan ku soo duusheen war anagu wallaahi shacab baan ahayn aakaan wadani qabiil gudooday oo saddexdii habeenimo la soo weeraray baanu ahayn oo degmadoodii lagu soo tuuladoodii lagu soo weeraray baanu ahayn waxaanu ahayn inaan halkaasan soo dhigayo anigu laakiinse waxaan la yidhaahaa brobagandaha iyo social mediaha iyo dadka idii iibsanee wax idii qarxiyee idiila shaqeeye cid walba leh ayaa horta waxaan idii buunbuuninaya dagaalku laakiin meel buu leeyahay waa ninka rishada haya ridaya niyo qaab kan loo dhigayo iyo habar jeclada laga sheekeynayo iyo hawlahan ma taagna aruga dabursaarahay run waxaan kugula hadlayaa wallaahi haddaad islaam tahay de anigu rag aan aqaan oo maantadan aanu la hadlay saddexdii galabnimo
وأنا هبرج على وفير سوريا دقو واحد شيء جاي إن السومالي اللي أنت دجال كان غيبك تاعي هل كذا دكوا دمرك وردجال كان ودجال سياسة يسوي غير كه هبرج على شرفا أول عليه هنا ورالو ودول كمان مقرين دول لجمع قادين رجل لجمع اللينين سيستم بالله الدجال لما يجي سيستم كي بالله تشبيه نمان كنا دوريا يو أنت بحث ورقت كنتي إن السياسة ده فيها نبأ في عن دادي واحد اللي سويديا دجال كان محور عيا dagaal kani wajigiisa haday inaad fahmin ma garan kartaan nuucu socdo war dagaalka Soomaaliland baa ku jabtay adduunkii baa ka hor yimid UNT baa ka hor timid wadamadii jaarkii baa ka hor yimi waxa la yiri nimay dagaalkan ma sii wadi kartaan waxaynu ognahay way ka hor deeqow in UNT warqad soo saartay oo yiraahdeen Amazon baan u keenayna sidii gaadaadanaya player sheerka ah ee dadka wada dhashay loo kala badbaadiyo iyagu waxay kaga jawaabeen Amazon la keenay ma ogolin warqada hadda saari kara shaashadeeda ay Soomaaliland kaga jawaabtay maxamed kaahin muddo wuxuu ka shaqeynayay ay kaali ya am sound dablada marka ninka gudbiyay ama soo waxa dalbaday waxa dalbaday dhageyso waxa dalbaday khaatubo iyo dawladda federaalka Soomaaliya aadi aad khaatubo dalbatay aad sida halka maxamed axmed oo isaaqa ayaan ku falanqeynay in laba way ka hor warqada aniga hayaan ku hori haddan shaashada hadan ku soo diri kara deeqo sida صدق هو قضاء بقى فردية وقري تي فدرال كقري إيه تسمح يا خالدي نعبر شالا طلبتها مسوم شنو هم أنا طلبنا أنا وضد كلا طلبي أنا نعبر شالا طلبتها هاي ما أقول رحلنا كما هو كذا كودا سيدا بيرسيب أنا قال دول بيرسيب سيدا نيو على الله سيدا نين أودل إلى ريك هذه كوكب السعودية وأنا بقول لك هنيك هرتيا الحق يسرادي ريو أي جواب يضع وضع warbal adduunyo dowaratay daya waradaa baradeero ku waradii kuma jawaabaye ami soonta laakiin abuur jacayl dalbatay deena raqabti ma garanay ami kuma jawaabaye ku socdo galiyo tubago hadal house ninka hawshari waxay ahayd howl federaalka iyo firdhiye waliba laga dalbaday firdhiyana waa laga wada dalbaday firdhiye laga dalbaday Soomaaliland baa laga dalbaday Soomaaliland way diiday dawladdu federaalku toos ba iyo inta wala xidhiidh meesha la keenay meesha la dalbay waa ay rabiyo inay arwayde waa ay rabiyo meesha la dalbay inta aan raacde ortubaago waa qaldan tahay ninka doodiisa ka dhaxay ila doodayda iga baxinaar abta uga dhaxay ninka fundi shagaya hada cid dalbatay cidanka tamar dariba ku geeray sida iraadeer oo dagaalkaas wajib u lahaa hadaa nad fahmin feyska dagaalkan ma falan qayn kartid waxaad ka fahmaysaa mare habar jiclo dhul laga ma qaadin waa la kala guuleystay waxa laga guuleystay dirkiiba laga guuleystay hoqoyiga degraa isaaq iyo horgaladii ay wateen ba meesha lagu jabiyay qolgeeda boorsi ka kaalay makaahil ketek jibriir yoris lafta noocaaya whatsapp group kayaga wallahi billahi tallahi mali walbo waxna loo soo dhigayaa tacsi war meesha inta lagu baaba ayay damceen inay maanta wariyada ay qow ku galaan dagaal qaraliya mar hadii adduunkii diiday dagaal inay halka ku qaadaan oo ay dagaal dambe galaan waxa lagu yiri dagaal dambe qaadi kartaan dadkaasi maamul bay sabaysteen way idinka go'een nabad galiya haajadu markay halka taagan tahay dagaal qabiliya ay abaabuleen reerka garxajis leeyda especially habar yunis war way daadafeeyeen waxay raadeen dadka walaalaanu nahay dagaan baan wadaagnaa dhaqankoogii oo cado guda ah iyo dhamaantoodii suldaankii guud waxay raadeen dagaalka qayb ka mid ah habar yunis niman habar jicle leeyda oo maqiiqanayaasha leeyda ayaa si inta laana dagaalka u bilaabay muddo waxay hub urursanayeen dagaalka waxaad ogtahay suldaankii reeyoonis ahaa ee habar jicle ee guud ee suldaan abdullah inuu ka hadlay war dagaalkaas xalba ahaa war joogsada dubad baa ka hadlay habar jicle dhaqankoogi buur madow baa ka hadlay war dagaalkaas Soomaaliland baa dabada idinka wado idin isticmaalaysa ka joogsada haddaad maamulka khaatubo qayb ka noqonaysan kar noqda hadayna doonayna Soomaaliland tiina dabada kula jira dagaan aad leedihiin khaatubo xukuma maamuli doonto war dagaalka ka hada miidama baa la yiraahday qow dhigamale hadduu malag dhawaaqayo anigu waxaan ka marxaatay ahay oo ilaahay la hortagna Soomaaliland nahay brother
waxaan u ognahay dagaalkaasi in habar jecel in aadeer ay bilowday mudana ay arrinkan u ka fadhiilayd waraan ogada bursiga ku jabay adoo isaaqa ku jabay adoo habar jecel ma halka keenay kartaa meesh waxaad ka keenaysaa sida caadiga ah ma jiro wallahi waxaan dhimka ninkani kuleey een meel ciidanka degelaaba lagu bay no war dagaalkani dagaal waxa weeye shaashiyad wa dagaalkii afrikaanku gali jiray wakii guriyaha lagu bay jiray wati hooyada uur kale ilmaha laga soo tuuray halka uu ku socdaa ina nimayo waa halka nimanka wadaa ina waa saleeban gaal ina kaahin ina ka muuse nin kale ma wado nin habar jecel ah oo dhaqana oo lagu eedeyn kareena adduunyada ma joogo wax ma garatay ayaa wallahi ka talinaysa oo billahi ka talinaysa marka waxa weey walaalow nimankari wada goobin nabad dagaalamayaan deeqo deeqofka libintiisa waa la siiya warinta ay guuleysteen ayay idhaahdeen waliba nabad baanu qaadanayna nabad baanu waliba qaadanayna war ma nin guuleystay baa nabad qaata sagaashan iyo labadii ayay nimankari guuleysteen oo beelihii uqooyiga deganaa ka guuleysteen ilaa yoomuna hada nabad may qaadani waxay doonayaan inay u dawladeeyaan dadkii wa maqlaye muud ka bax galo xul ugu maqlaye muud ka bax armud baan ku jiraa say uya nabad dalbaday marka nabad ayaa dalbaday nabada waxa dalbaday ninkii guuleystay waa waxan adduunka ka dhicin weey ninkii guuleystay uu ahaa qolmo ahaa dulbahantu ahaa way muud gal dulbahantu ahaa exactly halka ay soo celi dago halka ay soo celi niyo een ina soo een dowli baa yimi ina soo tuur niyo la barkaaga bal isoo tuurina qodhay xilada waxaan ku soo tusayaa cadeeymaan ku tusayaa halkan yeela waxaan ku tusayaa sideed gaari oo technic ah baan ku tusayaa oo suugle bm le oo video wa sama oo hadaladii baan ku soo diray bay maqlaysaa horta anigu waxaan doonayaa hadiiba aqligii dadkii ay sidani noqotay oo ninka maanta aan yeelo dushiisa saaranahay ee aan magaaladii yeelo isla dhaafnay maxaa loo yaacaya wari waa balukaada duqurdow maxaa loo yaacayaa waa la surooray ciyaalka meesha ka suura maxaa u yaacay inaadeen ahaaye maxaa dhacay maxaad soo qabatay dee kaba dhacay inta badan dadku ma fahamsana xaqiiqda dhabta ee laysku haysto inaadaaye muudka yara galdee maxaa adiga dhib ku haysa haddii aan rumaatana imkaa soo siraadan baan soo galay miya aragteen anoo qaylinaya wariya anigu maroodi baan ahayniyo maroodiga takarta saaran ilaahay igu ogyay inaanay shilintu dhibin iyo cayaanku war haddii halkaa nin sabranba wuxuu ii qiray inaan deegaan layga haynin inaan deegaan layga haynin ninkaasaa ii soo qoray oo ii sheego halkaa ka hadlo yidhi war habar jece deegaan lagama hayo marka nin habar jecla ay horta wax deeg taa imika laga hadlaya uu ninkan leeya waa lu haysana wallahi baan layga hayna labadii kun iyo saddex iyo laba labadii kun iyo saddexdii baanu qaadna oo aan iyaga ka qaadna waa labadii kun iyo saddexdii deeqo imis jir baad hadlaan dheere labadii kun iyo saddexdii marka nin weyn baa saddexdii maya saddexdii wiil yar baa ahanayo ninka caynkaasa ee aan weli maalintii deegaankiisi la garin baan iyaga rabaa inaan ka qaado deegaamaylcaawanayoilaan joogaa anigoo qabiila system absolutely system somalilan la yidhaahdo iyo systemkii somalilan la odhan jiray dee ciidamadii somalilan waa islaaya qaar ka baxay somalilan iyo qaar huwana iyo systemkii oog buu joogaa waxaan maqlayaa nin yidhi dhurbake waxaa jiray ciidan somalilanaba joogay war ciidanka somalilan oog buu joogaa meel kale uu joogaa oo ilaahay ugu ogyay ma jira gumays iyo oog baynu kala joognaa salinta oog ayaynu isoor fadhinaa ciidankii somalilan loodha jir tani waa qabiil waana reer nin habar jeclaa baana anigu ninkaa samaroon ee halkaa wuxuu iga qaraya maragaa ilaahay ku furaan leh waxa kale aa tabanaysan aniga anigu habar jeclaa igaba tabanaysa sidee somalilan baad ka tabanaysaa raalli ahow ninka dhulbahante ama harti ee caawa doonaya inuu aniga ila kaftamo ee ila hadlayow laba ogow anigu kuma fadhiyo oo kuma kaftamayo system somalilana kuma kaftamayo mid isaa kuma kaftamayo nin habar jeclaa baan ku kaftamayaa waan wixii hore inoo yaalla waad ogta amay maqlay kool bay soo galgalaya may maqlaysaanibaalka inaan turaahaywaxhalkaa intuu soo fadhiisto doonaya inuu tiktok ka kaftamo ka wa iska adduun waraadhe
أنا عاويل كبر كين فرني أنا هاي ويل كموتو موتو وحلوين يا سوق فطنا حبضي كقطع علي وانا هاي ويل كوحوي ميالد انتو صاق لي وحو قبو يوحو قاسرة كرن جاي وانا هاي هدا ماشان ولا لا هدا وحان اركي يركن ابرتش على قالة وحان مقابرني بيولي سيدي تكنيك الابان مقابرنا إيا الله وح محبوس وحان ما تيك توق باكو قبطان ولا لا انا قو عدين تيوانو كان ولا لا فيري عدين تيبا تيك توق وريقي س أضي جي على علاش حبض يقعد نعم يفتضى يجب حض يغبط يحرق ورد أبرتش على والدبينة يا حوي يضد كاس وضد كاس كم مساكين تاع فيري وريا لما بلاد جدوه بواحد علي مسك حبقول أنت اللي سقط جي ببريز كي يتمرتي أيكيا عينه إنه أركني عاو حق اللي سقط جي مركع عاو بركين بقى أنت الله إصلاح نعم في هذا فيري وريا بوركين با انت عاول اسلا دافي با waxaa weey saraakiishoodii iyo maxabistoodii iyo tiknikadoodii baan hayaa war anigu caawa ma joogo guumeys anigu caawa buqdarkayn baan dhaafsanaa ciidankaygi awoodaydi hubkaygi marka dadkan yar yar ee masaakiinta ah ee waxa weey xan arkay hadda ka horba waxa dhacday maalintii ina bootaan la qabtay waa xaweeyey ba qaar waxay leeyahay waa photoshop كان كما دعي حلقة سارم بايت تقلق السوق السديب وحيري هبلو إنا ذير والله ماها وحاوية فوتوشوب والله يا نيكاس وحاني إنا ذير وددكا إسكم مساكين تا وددكا قاقاون وددكا عاو حاوية أنوغو إتسو إتابسي بانيو ديقو نندرابات هاي ملكي قبيل ليلة هدو نمان كايدكا إسكي كيحيقا آديقا هيا عاو نيو وحان هيا نيو hubkan hayo ragan hayo maxan gubay magaaladan qabsaday wanaa qabiila waliba ma aha ssc ma aha somaliland ma walaal anoo qabiila walaal marka waxaan yar yar ee masaakiinta ah qarankii ay waxa weey islaahayeen qaran baa idin backup gareenaya oo qaranka 28 ogos baan xunay halkana waxa weey habrihii baan marba mid barida qabanayna sida caadiga ah ee waxa weey halka mid kale wuxuu magacyo xuma inaadir wuxuu magacyo xuma moota moota iyo boota boota iyo futa futa iyo odhow waxa socon ma isoo waay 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 soo kufinaya wani aanu way adeeqow waxa weeye iblaari wax soo saaraya sawir baan soo saaraya sawirka markeenu aragno kulli oo lagu kala qoonsanayo kor baad ka shaagart ii ka